حسن شيخ محمود وحان كاعد صنايا إن رئيس الوزراء يدبتد ما دام أبارحن أي جرتو أو دوتك باهي أولي منيان أنا آن بلان قادة بر شعبيات فربضان آن لاي هاي شعبيات تاقير سيهين تاقير رهي قولنا هليسا هبدي دولد سترونج دلان ايسو دولد حوق لها دلان ايسو هبدي رئيس الوزراء يدبتد باهيدا نكسارة ودنكا وحان او إمد أمريكا أو غيمد أن سومالي غيمد إن أم باهيدا كسارة ومدينة سوماليات دات كان باهيدو لمن أيو أباروه اللايين وحربي إن أن وحوقبتو أم باريه عنتدي كسو قويسي غليدي إن مسجدي إيان ورشدة كينا أم برؤو بدلا وحرب أمني إن وحققبتو أو أن أو أن جلال لسو أم محكمة لسو oo waxaan rabaa inaan lacagta shilin Soomaaliga halkii doorashan 20,000 ah halkii doorashan 100 oo shilin Soomaali aan ka soo reebi doona strong aan ka dhigi doona shilin Soomaaliga dhaqaalaha wax ka qaban doona marka waxa soo dhana ayaan waxa ka codsanaya balan qaadada aan waligaa sameeyay ayaan qabanaya dadkan baahida ka saaraya waxaan ka codsanaya inaan ra'iisul wasaare iga dhigtid cid iga haboon ma leh shacabiyadan way taageersan yihiin hadirtan waxa la sheegayaa in aan gur ay idhisayaan ta shacabiyadan way taageersan yihiin marka waxaan dhihi lahaa aan ka codsanaya 100kiiba 100 in aan iga dhigtir ra'iisul wasaare horta aniga shacabiyad baan lahaa laakiin waxa igu dhacay xilibanaan la soo bixi waayay sidaas daraadeed aan uga haray maalinta qudbadii inkastoo aysan dadkii soo fadhiisanba xilimaanadii aysan soo fadhiisan aniga waa iskaga haray lacagtii aan filanayay ayaa iga soo daahday maalintii la dooranayay aan filanayay laakiin dib u dhac waxa ku yimid jimca ayadoo ay tahay inta fasax lagu jiro iyo sabti axad ayadoo Ameerika fasax lagu jiro ayay soo gashay sidaas daraadeed ayaan uga haray laakiin haddeertan waxaan damacsanahay inaan ra'iisul wasaare aan noqdo ra'iisul wasaare ka dib wareegaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay caleema saarka wixii ka dambeeya ayaan dad qaabilaya haddeertan dad ma qaabilayo maanta wuxuu jiray wasaaradda gaashaandhiga korneelkii heeganka sare ku jiray fuud cadda ayaa ii sheegay inuu wasaaradda gaashaandhiga uu jiro oo uusan maanta dad qaabileen markii waxaan iska sugaynayaa caleema saarka iyo wixii ka dambeeya ayaan la kulmi doonaa CV-gaygana waa u diray info website ahaan ugu diray anigu aqoonsanahay madaxweynaha maadaama la doorto isbeddel dhacay marka aniga hadda waxaan ka damacsanahay inaan ra'iisul wasaare aad doonto markii nolosheedu waxa iska bedelay inaan ra'iisul wasaare raadiyo laakiin dhalinyaradu waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda soo maqalnaya laga dhigaya aniga laakiin waxaan raadinayay ra'iisul wasaare maadaama uu aan ka soo jeedo Puntland iyo Jubaland aan waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaare noqdo allah aniga ilaaha yaqaana aniga daa ra'iisul wasaare aan waayo waxaan damacsanahay inaan iska laabto aan ku laabto Ameerika haddii kale haddii ra'iisul wasaare waayo waa arkayaa bal wixii ila gudboonaada laakiin ilaa hadda ra'iisul wasaare goobay axmed madow ma hayaan ra'iisul wasaaraha iyo dani waxa haya madaxweynaha madaxweynahaana dooran karo ra'iisul wasaaraha wallahi waxa weeye waa bor isku qaris waayo waa lacag maan cunin oo ka wadaan dadka dhahay lacag aan u aruurinaya nin saas baahidaas ay sama aha nin madaxweynenimo soo maray oo 6 sano maamulay marka daaqa fara badan uu helay laakiin dadkan kale ayaa ka dhigay inuusan lacag cunin aniga horta kuma dambaabi karo lacag cunin ma dhihi karo laakiin guriga loo dhisayaa dadkan leh waxa weeye dad dana gaar kale asaga wallaahi waxaan dhilaa haday ayaga u soo aruuriyaan lacag ayaga jirtaan dadkii la baxan ayaga la jiro aniga waxaan dhihi lahaa masaakiintu uu deeqay ninkanin oo hore u soo maray madaxtinimo waayo lacag haysta lacag la'aan ma haysa saacadan marka masaakiinta ugu deeqaan dhihi lahaa abaaraha geeda ku dhindhimanayo iyo bakool iyo gobolada abaaraha dadka ku dhimanaya oo kasoo barakacay oo xamar duleedkeeda soo degay dadkaasi ayaan dhihi lahaa farmaajo nin baahan maaha waxba kama qaban dee guri dhisayaan hadda aniga waxaan ka dab wareegayaa ra'iisul wasaaraha dee guri dhisayaan taageerayaal shacbiyadan leh aniga waa is ogahay shacbiyada inaan leeyahay laakiin xildhibaanaan la soo bixi waayey marka shacbiga haddii guri dhisayaan waxba kama qabo haddii guri dhisayaan waa aqbalayaa kama diidayo guri xamar hadday iga dhisayaan waa degayaa haddii guri dhisaan baaqa u jeedinaa waxaa waaye sii wada keep it up don't give up
guriga waa qaadanaya haddee i gartaan shacabkii shacbiyadaydii shacbiyadda aan ku lahaa haddii guriga dhisayaan waxba kama qabo waana degaya dagaal igalama dhexe laakiin ma aha nin baahan farmaajo lix sano talinayay deeqo fara badan waddanka soo maray ma aha nin baahan oo guri u baahan maaha aan dhihi lahaa ani laakiin ilaahay baa og inuu lacag cunay inuu cunin laakiinse nin baahan maaha farmaajo wallaahi hadda waxaan damacsanahay laba mar saddex mar ayaan tagay heeganka sare oo fillada laakiinse xasan sheekh maxamed wuxuu leeyahay caleemsaarka kabacdi ayaan dadka qaabilayaa hadda waxaan iska suganayaa caleemsaarka inaan ka qaybgalaan rabaa waana ku tali jiraa inaan aado maalintaas aan ka qaybgalo oo caleemsaarka aan ka qaybgalo ha waa damacsanahay in balan layga qabto si aan ula hadlo aan ka qalqaalsado ra-iisul wasaare aliisi ra-iisul wasaare aan rabaa maadaama aan shacbiyad lahaa hadeertaana aan lasoo bixi waayo xildhibaano waxaan rabaa ra-iisul wasaare intii aan balan qaaday oo 11 bilood aan lahaa waddanka u qabanaya kulli waa qabanaya haddaan ra-iisul wasaare noqdo ballanqaadkii aan u sameeyey shacbigeyga maadaama aan shacbiyad leeyahay ballanqaadkii aan u sameeyey oo aan 11 bilood soo waday ololihii aan soo waday haddii ra-iisul wasaare uu xasan sheekh maxamuud iga dhigo waan qaban doonaa siday aan u ballanqaadaan halhal u qaado oo u samayn doonaa wallaahi hadda waxaa ii maqan fod cadanin layaa oo corneela oo heeganka sare ku jiro wuxuu leeyahy ballanaan kaaga soo qabanaya wuu la hadlay madaxweynaha wuu u tegay fillada ugu galay wuxuu ku yidhi caleemsaarka ka bacdi ayaan qaabilayaa dadka hadda waa u diray CV-geyga info president something like that oo website ahaan ugu diray CV-geyga haddeertaan waxaan ka sugayaa inaan caleemsaarka aan ka qayb galo insha allah waa ka qaybgeli doonaa liima diidi doona way yaqaaneen askarta meesha joogto wayna isii dayn doonaan caleemsaarka waa ka qaybgalaya kadibna waa kala hadlayaa ra-iisul wasaare ani waddanka waxaan rabaa inaan wax u qabto aan u imid aan baahida ka saaro uma imaan inaan lacag ka tabcado iyo waxaas jagadoon iyo ma ihi ani waxaan ahay inaan waddanka wax u qabtaan rabaa intaan ballan qaado dhan aan sameynayaa